السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان صاحب القناة كان منير مرسي قال صعدت صاحبي على سود بعد وصاحب كين منير ما أنتوا حرام مقال عصب إن سو جود بي إن شاء الله أنت هنا مقال كوري وقلن فضلا هدي القناة كعصب تاسف سبسكرايب صاروا مقال كان فضلا لايك صار شرف أي تهاي هذا نقوم حسن تهاي ما أنتوا حرام وأنا كهادلو شدة ليسكو عاتسيا أو ماي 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 موضوع عسك ما هاد الرب نخسعه ماي عن كهاد الرب موضوع بحنا قنا يا شدة ليسكو عيليا sida ogtihiin nolosha bini'aadamka qofba xaalad ayuu ku jiraa iyo marxalad qof caato waay qofna waa ciilan yahay qofka ciilan marmar wuxuu raadiyaa inuu iscaateysiyo walow ay wanaagsan tahay oo caafimaadkiisa ay ku jirto maxay ciilka waa risk factor wuxuu ku keenaa amku soo jeeda cudurada qaar sidoo kale qofka caatada ah asagana wuxuu raadiyaa sidee lagu ciilaa oo waxyaabo uu isticmaalaa ama uu ku dadba ku qanacsan walow caatinimada aan ka hadlayno ee maanta arabno inaan ka yara baxno oo ka ayilno macnaha xogaan ka yarad 30 kilo oo kala ma 40 kilo hadii aad tahay walaba tan jir aad tahay wax wanaagsan kuma aha saas darteed marka caatinimada aan rabno inaan ka baxno waa midas mid kale ee caadiga ah ee konton 60 kilo oo kala 65 kilo hadii aad tahay normal waa marka sidee isku ayiliya insha Allah marka aan ka hadleyno mowduuc saano kala waxa la rabaa qofka inuu meel uun wax uun ya sameeyo haddii kor ma laga hadlay wax la isku raaci miya jira oo isku ayiliyo inaan fiirino waa waxaa jirta experiments la sameeyay waxyaabo dhakhaatiir Soomaali ay sameeyeen ama dhakhtar Soomaali u barowey kadibna lagu guuleystay kuwaas ayaan ka hadli doonaa koorna waxaan ka hor dhici doonaa waxaan idin sheegi doonaa ama idin soo gudbinaya qiso dhacday qisadaas kadibna yarkay ku dhacday iyo waxyaabihii markaas ugu baxay caatinimada zaaidka ah ayaan idin soo gudbinaa taasa marka insha Allah videogeena kadibna soo gogobey doonaa waxaa jiray yar xaafad deganaa oo aad caato ahaa caatimiis ilaa heer waxay gaartay goomanka inay soo baxaan darbiis caato ee macna qof zaaid caato ah oo liita yarkaas xaafada markuu joogo aad buu ugu dhibanaa saaxiibadiis oo waxay ku caan jireen caatinimadiisa waxay dhigi jireen adi baabasir ma qabtaa mise aidis mise tibisho waxaas oo kale dhigi jireen yarkaas uu dhibsaday caatinimadan xogaa ceeb ayuu u yaraa arkay muddo markuu saas ah wuxuu u tagay uu go'aansay inuu aado dhaqtar dhaqtarkaas wuxuu ku yiri dhaqtar oo aniga waxaan rabaa inaan yaraa ciilo dhaqtarku wuxuu yiri horta ciilku wax wanaagsan maaha laakiin hadda xaaladda aad ku jirto aad ka cabanayso caatinimada caatinimo u baahan waa in laga baxo wuxuu yiri waxaan ku sheegi doonaa tilaabooyin iyo waxyaabo cuntooyin la sameynayo oo la cunayo hadii aad ku dhaqaaqdo si joogto u sameyso insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xoogaa jirkaaga soo yar karo kadib yarkii waxaa lagu yiri marka hore waxaad cuntaa cuntooyinka burka ku badan yahay sida canjeerada rootiga iyo baastada oo markaas laga sameeyo burka marka labaad waxaad sameysaa taas tan koowaad ahayd marka labaad waxaad sameysaa waxaad cuntaa cuntooyinka sokorta ay ku jirto shukulaatada iyo buskudka iyo doolshada iyo waxyaabahaasna aad u cun marka saddexaad waxaad sameysaa hurdo fiican hurud habeenkii xilli hore seexo 8 saac oo joogto ahna hurud ama 8 saac oo xiriir ah habeenkii si fiican u hurud midka afraad wuxuu ku yiri waxaad sameysaa waxaad iska yara joojisaa bataatanba ama aad joojisaaba socodka badan socodka badan badanaa waa ogtihiin dadka cayilan waxaa la dhahaa socda 10 kilomitir socda hal saac taxriir socda 30 daqiiqo socda waxaas oo kale la dhahaa asaga marka waxaa lagu yiri jooji bataatanba socodka oo maanta 20 daqiiqo wax ka badan ha soconin midka shanaad waxaa lagu dhahay waxaad cabtaa oo badisaa cabitaanka biyaha cad aad u cab oo aad u isticmaal biyahaas cad cabitaankiisa maxayli biyaha cad aad u caafimaad u leeyahay oo marka wuxuu suurtagelinaa cuntadii aad cuntay in si fudud loo shiido biyaha marka aad aad biyo badan u cabto calooshaada biyo badan markay galaan oo dheefshiidka la gaaro waxaa fududaanaysa cuntadii aad cuntay ee adkeed maadaama bur iyo waxyaabahaas aad cuntay iyo waxyaabo borotiin ku badan aad cuntay waxaa fududaanaysa in markaas cuntada si fiican loo shiido oo isla markii hooshi marka fududaato maadaama biyaha cad ay fududaanayaan yarkii sidaas uu sameeyay muddo kadibna isbeddel badan uu iska dareemay hurdiisa xataa way badatay maadaama wax badan uu cunay dhakhtarku waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ahayd in uu cuntada saddex waqti joogto u cuno haddii uu ka basan karana uu ka batado saddexda waqti qadada quraacda qadada iyo cashada inuu cuno quraacda markuu hal saac cuno afarta saac oo kale uu waxyaabo oo dhexgashto oo sambuus iyo waxyaabahaas oo kale bur ih todoba saac markuu qadeeyo tobani koo saac oo kale inuu shaax iyo waxyaabahaas uu cabo cashadan habeenkii halka saac uu cuno yarkii asagaaba hurdi ka bixi waayebu hurdidiisa waa way fiicnaatay marba tartiib tartiib laba bilood gudaheeda
دور كيلو هنا كنت رسمين وسلم وسبدله الحمد لله مركو واحد جرتا قفك مركو الغد هو حسمي وحال رو انا سيده اسميسو ويلي بقى دختر في عنا اوتكتو اما دد سان او كلا اكسبيرمنت لسمي او دهوبتو قفك شيغاي قصداس انا سعده وحال جرتا مركو انا كدغنو وحيابه كلا او ددك اسكو عاتيس اسكو عيليان عيلك هذا اده لو راديا وانا واح عجيب ان عيل راديا لكن waxa arkaysa dad normal iska hadan rabaan inay si cayilan macna 65 kilo amal waa 70 kilo hadan wuxuu rabaa uu ka hanweyn yahay inuu cayilo oo bararo ma aqaan sababta cayilka quruxda ku jirta ma naqaano cayilka waa ognahay inuu cudur yahay sida aan hada aaminsanahay ani maran 88 kilo 80 kilo aha waan ka yaray ma 24 kilo hada ahay alxamdulillah wa waxa igu dhir gali inaan muqaal doobo oo ka hadlo cayilka iyo xumaantisa videoga youtube ka ku jira soo daawan kartaan marka cayilku wax fiican maaha laakiin dadkan isticmaalaya daabooyinka iyo malabka hadda la sheegayo oo gabar kamid ah youtuberiska Ilaahay u naxariistay dambiga la dhaafay kulay ma hoo qisada laakiin waxa la sheegay in malabkaas inay cuntay ku dhimatay laakiin xaaskeeda iyo ilmaha ka tagtay waxaan rajaynayaa nolol fiican sawir ima Allah ka siiyo dhimashada hooyadood yarka wuxuu yiri waxaas ma jiraan laakiin waxa jirto malab la isticmaalo oo loos isisin iyo waxyaabaha ka kooban oo corticosteroids ay ku jiraan oo hormones ay ku jiraan malabkaas aad loo yaani wax loogu sheegay ama aad loo duray marka waxa hadii la duro ma fiicna inaad isticmaashid waxa fiican si dabiici ah inaad isku cayilis hada is cayilinaas waxa jirto farmashi amar joogay gabdha ayaa imaada gabdhaas marka waxay sameynayaan waxay gadanayaan kininyal kinini uu bris la dhaho oo ay corticosteroids ay waxyaabo saaso kale gadanay ma wanaagsan marka kininigaas aad ugu jibarar waxyaabo ay karaan wax fiican ma aha waa caafimaadkaada u fiican ma aha marmar waxa la yaab kininigaas inuu side effects leeyahay ama waxa la yaab kininigaas jirkaaga inuu diido oo aad xasaasiyad iyo allergy ka qaado ma fiicna marka inaad isku caatay isku cayiliso waxyaabo aan dabiici ahayn dadka dhalinyarada qaar gabdhaha qaar waxay sameynayaan walaa ragga qaarna ay iibsadaan oo arkay waxay isticmaalayaan oo ay gadanayaan kininyal powers ah ama daawooyinka ama mushroobooyin isku cayiliyo oo vitamins ah oo lagu hurdo oo appetite ka furaan isticmaalayaan walaa taas ay yararoon tahay ay ka yararoon tahay kininiga oo steroids ku badan oo hormones ku jiraan ay ka fiican tahay laakiin sidaadaba ma wanaagsan inaad isku caateysiiso ay isku cayiliso daawooyin ama waxyaabo oo markaas aan natural ahayn ama dabiici ahayn ma wanaagsana inaad isku cayiliso waxa wanaagsan inaad ka dhowrsato daabo iyo sharoobo aan dhaqtar ku soo qorin ma fiicna sideedaba inaad isticmaasho sababta ay rabtaa noqoto gaar ahaan maadaama hadda mowduucan ka hadlayno uu yahay sidee isku cayiliya ha isku cayilinin ha isticmaalin ha umarin wadada isku cayilin lahayd inaad daawooyin aan dabiici ahayn isticmaasho ama waxyaabo dabiici ahayn inaad isticmaasho waxa kale oo jiraan waxyaabo daabo dhireed waxyaabahaas ayagana way jiraan aqoon badan uma lihi laakiin shantan qaab aan idin soo sheegay oo haddana aan soo koobi doono ayaa kugula talin lahaa inaad isku cayiliso hadii aad is cayilinayso insha Allah waad cayili doontaa hadii aad cayil ka rabto jeceshahay inaad cayisho laakiin ha isticmaalin daawooyin aan dabiici ahayn ama daawooyinkan corticosteroids ay ku badan yihiin waa idin kaga digaa caafimaadkaagu ma wanaagsana noloshaada iyo caafimaadkaada aad mas'uul ka ah waxaa la rabaa inaad naftaada jeclaato oo ka ilaaliso waxyaabaha dhibaatada u keenaya aan soo koobo muqaalka aan soo gabagabeeyo shan shay ayaa isku caateysi isku cayilin kartaa sorry raali ahaada waxa waa sidee isku cayiliye sidee isku caateysiya afkaygu dadka afkooda u bartay dhagooda kow inaad isticmaasho cuntooyinka burka ku badan yahay soomaalida canjeero rooti waxyaabaha saaso kale labo inaad isticmaasho waxyaabaha sokorta ku jirto oo ay ka mid tahay xalwada buskudka doolshada saddex inaad badiso hurdadaada hurdo badan inaad hurdo 8 saac oo xariir habeenkii waliba habeenkii waxa wanaagsan 8 saac oo xariir inaad saaxato dhafarta iska yareyso afar inaad socodka iska yareyso socod badan ha soconin dhaqdhaqaaq yaray socodka badan cayilka lagu ridaa marka adiga waxa rabtaa hadda inaad saacato isnaas cayiliso socodkaaga yareey shan isticmaal biyo badan oo cab aad ugu maasantiin muqaalka daawashin insha Allah muqaalka halkan soo gogoynaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh